maayirka magaalada Boorama Saleebaal Xasan Xadi iyo isuduwaha wasaaradda hawlaha guddulka iyo guriyeynta ee gobolka Awdal Saleebaal Aadan Samatar oo maanta shir jiray si wadajir ah ugu qabtay magaalada Boorama ayaa ka hadlay muranka soo ifbaxay dhulka yaalla deegaanka waqooyi ee magaalada Boorama mas'uuliyiintani ayaa ka dhawaajiyay in dhulkani ay qayb ka ahaayeen dhulka danta guud iyadoo qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Boorama dhulkan lagu maransan yahay ay maalmihii ugu dambeeyay ka hadleen iyagoona sheegay in dhulkaasi ayagu isu leeyihiin mas'uuliyiinta shirka jaraa'id ka qabtay arrintani ku salaysan bashada dhulka ka soo yeedhaysa oo ay dadweynahaasi qaarkood ku eedeeyeen in madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland iyo maayirka magaalada Boorama ayagu abuurayaan khilaafka iyo muranka ka dhasha dhulkan ayaa mas'uuliyiintani oo arrintaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen waxa loo baahan yahay taangi labaad meel laga dhiso waxay khasab noqonaysaa markaa buurtii dusheeda in la ballaadhiyo oo taangi labaad si ay u qaado magaalada in egestation loo sameeyo kadib xaafad dhinaca ka xigta oo beertoodu ay waqooyi ka xigtay ayaan xaafada ku dagaalantay waana ku dhaawacmeen runtii oo booliskuna tallaabo qaaday qoyskana dad baa ka dhaawacmay oo boolisku ay ku dhaawaceen waxaana go'aankaygu uu yahay inaana marnaba laga soo noqono haddii lagu dhaawacmo ama haddii lagu dhinto inay meesho dawladdu tallaabo qaado halkan shari laga hadlayna waa isla buurta oo isla buurta oo qaybta hoose ah weeyaan markaa wax weeye laba meelo horta ma kala ah waa meel keliya oo buur keliya oo labada koona ayay kala tahay beerna maay horta meesha waa buur waa fikta halka ugu sareysa weey I don't know dee ninkan aad wax iga weydiinaysaan xaalay ka hadlayay ma ahayn de hadalka dhulka annaga ka mas-uula qoyska runtii hore waan isku aragnay waana ka wada hadalnay waxa weeye hadalkooguna wuxuu ahaa ummad kale waxay qabto umaanu la qabnaa meeshuna waxa weeyaan meel qoys loo doonayo maahe waxa weeye waxa laga dhisayay caruur qaybta koonaha waa taangi biyood baa laga dhisay qaybta kana waxaa laga dhisay meel caruur caruurta curyaamiinta oo la doonayo in meel ay galaan oo cuntadana loogu sameeyo ama waxna lagu baro in laga dhiso waana iga horreysa runtii maaha wax imika bilaabmay wayna iga horreysay qoyskuna dee waxa weeyaan nidaam dowladeedun in loo dacwooda ahayde miidiyaha kulley arrintu kuma qurux badna annaga inoo taallo dee howlgalba laga sameeyey meesha waad ogtiinoo waxa la sameeyey waxaanu sameynay xayndaab sidaa dee saaka markaa tigteen soo kulley waad aragteen calaamadan maana dee saaka waa joogteen saa lay sheegay markaa meeshu horta saasuu ahaa qorshaheegu wax qoys lagu eedeeyana maaha wax qolo kala ku dhaawacanto mag lagaga doonana maaha kuwii ku dhaawacmay iyo kuwa xali hadlayaba waxaan leenahay war meeshaasi waxa weeyaan wax ummadda u dan ah oon la kala lahayn ayaa laga qabanayaa meesha waxa weeyaan wixii dan guuda meel ha loogu soo wada jeesto cidna ayaan lagu eedayn afhayeenka horta waxaan isleahay arrintaa isaga uu ku degdego oo shaqadiisii may ahayn laakiin meeshu waxay ahayd haddii xataa cid ka hadlayso haddii cid sharci u haysato cidda loo iman lahaa ee kala cadaynaysa habeenaysa waa annaga annaguna dee oreedi howlgal baaban ku jirno waad aragteen oo shaqaaba ka socotay imika meesha shaqa dan guuda oon dee shaqsi loo wadine kuwii hore ku dhaawacmayna waanu xidhxidhnay kuwaan qoyska kalena dee xabado may ridin laakiin dee way hadleen waad garto maa hadalkaasina kuma qurux badnayn ka u jawaabayna kuma qurux badnayn runtii dhulkana anaga cadaynayna inuu yahay dhulka shaqadu ka socoto halkaasuu keliya ayna ku eegeyn toddoba buurood oo magaalada ku xeersan insaa loo sameynaya hadduu ilaahay idhaahdo dhammaantood gacanta dowladda la soo gelinayo qoyska hadlayana waxay ka mid yihiinuun dadka buurahaale runtii waxaa jira xeerkan xeer sabatiinka waxa uu sheegayaa dhammaan wixii buur iyo maxaa ku dhahday doox ah buurtu horta siday u dhan tahay waa dan guud weyn cid gaaraho sheegan kartaana ma jirto beertuna waa beer wixii buurihina waa buur weyn dhammaan buuraha gobolka oo dhan maxaa ku dhahay waa dan guud markaa buurtaasi wax cid maxaa ku dhahay gaarihii ay jago ka qabsanaysa maaha mas-uuliyiinta qarankana marka ay dadku hadlayaan in maxaa ku dhahday wax aanay geyn lagu aflagaadayo maaha waana go'aan dowladeed weeye keligoodun maaha buurtaasun maaha dhammaan buuraha kale ee waxa weeye magaalada ku dhow ama ku hareereysan sidaasay dan guud u yihiin marka halkaa waxaan maxaa ku dhahday sheegayaa inay buurtaasi tahay buur dan guud ah Ibrahim Suxufi Bulsha TV Boorama.